الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ما بعد، الله سبحانه وتعالى أيام هذه سكاله أولا وآخرا برواقين كي نعم كثيرة بدل أو نقول الله يستي أيكم هتسيه هي بني آدم كهدي دمعان إني سوق وبان إيسن كوبي كريم. وحين كجرنا بالرمضان وأهبل آد أخير بدن وأبشي قرآن كإله لسودة شيء سبحانه وتعالى بلهنا بشي وفي عن بركة يا خير كأميشي ككسبتين قرآن كإله لسودة شيء سيدا أوجد بعلماء وحي لهذا قرآن ككريم كاهي ميل الله صاحبه ما شرته أما أودقه إلا ما إله كلا وكا خير بنانيسا. ولذلك وحي تلمامان بشي لسودة شيء بلها وكا خير بدنته habeenkii la soo dejiyeyna habeenada waa ka khayr badan tahay waa Laylatul Qadri. Malaggii loo soo dhiibay oo Malakul Jibriil ahaa malaa'igta waa ka khayr badan yahay. Nabigii lagu soo dejiyo Nabi Maxamed ahaan anbiyaada Ilaahay waa ka khayr badan yahay. Ummadii loo soo dejiyey oo Ummatul Muhammad ana ummadaha waa ka khayr badan tahay waa kuntum khayra umma. Qofka Qur'aanka Ilaahay xambaarsan oo Qur'aanka Ilaahay sida iyo qofka dadka baraya labadooduna dadka waa ka khayr badan yihiin oo khayrukum man tacallama alqur'aana wa 'allamahu, qofkii qur'aanka barta dadkana baraa dadka ugu khayrka badan. Bisha noocaas ayaynu ku jirnaa. Nabigeenu bishaan marka la soo gaaro sallallahu alayhi wasallama sadaqooyinka aad buu u badin jiray isagoo dadkaba ugu deeqsisanaa. Haddana bishaani markay timaado waa la laabi jiray nabigu deeqsinimadiisii calayhi salaatu wasalaam. Bishi noocaas ayd baynu ku jirnaa. باهي هي ظروف كلا سو كورتين وي جيرتاه حنون كورونا ليرادا سو كورداي نولوشي ددكا ان بدن او كاميدو كلا خيراي اسو سوت كودي بو كلا خيراي ان بدن وخ قبسي اي قبخ قبسان لاهاين يا حمال كودي با اسورتا غلي وايي حافدان ان كو نولاهاي سوماليدو دغنت هينا ايدان هدا حالاد خاصي با كو سي جيرتا نيروبي اسلي حربا ولاله مسلمين تا ميل كسو عالم كا جوغان ان لا وداغو هل حديث وكم إذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم حديث كان تلا دغيستو لو دوخو قفكا مسلم كاهي انو اسك راديو تلمامها النبي صلى الله عليه وسلم بخي صلى الله عليه وسلم حديث كان بل انو كو سيفيسن يحي حديث كان وحا وري الطبراني علماء قيب كم إذا درجاديسا وحي غارسيين الى درجه الاحتجاج هي قبول واه حديث حسن اي كم تاي درجوين حديث كان لو اقبله حديث كاس وحو تلماما يا نبي قا وحو يمد وحديث كعبد الله بن عمر نبا نبي قا ويمد سؤال بو ويديو وحو كويري أي الناس أحب إلى الله سؤال لبان بو ويديو وحو يروى أي الأعمال أحب إلى الله نبي الله محمد وضدك يا إلهي وجع البدنيه خلق يا إلهي وكلا جعليا هاي ضدك متيستي إني النقدان إلهي أنتو ضدك وجع عليا هاي ييهين أعماش بني آدم كوي سميان وعبادوينك أو إلهي لو قلنا وادو إلهي أكتي سواكو كلا كرام بدنيهين عمل روح بني آدم وصمي أعماش وقفل بدن محيط سحابة النبي محمد سؤالها النوع عاسا إني نبي قوي ديان آد بي أقو بدني أيقو رجين إياه عمل كافل بدن إني راديان أو كل أقمان أيقو رجين إياه إني النقدان دادك إلهي دادك وجع ليهي أي نقول وين أن قضي أن النبي جينا يسحب ديسة صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم لبدي سؤال أدب النبي وكتش وابتش وافا وافيه آد وقيم بطن وحن النبي جينا شيء أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس وحدتك إلهي خلق ووجع ليها وإلهي أكتي سوء كرام بطن دتك دتك وو احترم بطن أو مدى واحتره وحي وحكتران مال كودا إيا حولا هودا ساكين تيكا عاويان غرب يهيل بيو نقضان ما انتا داد بدن باوحي أباهيه إنو مسلمين إن لا عاويو إن غرب لو نقضو داد بدن بالغايا باوحي كو أفران إني وايين داد بدن بالغايا با دبكو إنو كدن سن يهي داد بدن بالغايا با إني سن سحوري أفر منا هايسن داد بدن بالغايا با نولو شودو إني يهي إني سوقا وحكو وارتان أو وحدكتان سوقين لغاك عي طروفة بدن با أمدي سو وجهي روحي ربا إنو نقضو إلهي أكتيس روح لو جعي البدن يهي دتك لو جعي البدن يهي
munaasabada maanta iyo bisha rabadaan oo isdhexgalay intuu ka faa'iidaysto ummadda masaakiinta ha caawiyo oo xoolihiisa ha ka caawiyo. qofkii ilaahay ku manaystay cilmi iyo aqoon oo ummadda wax gaarsiin kara oo kelmad ummadda islaamka iyo gaaladaba anfacda sheegi kara inuu isaguna kaga faa'iidaysto maanta kelmaddaas. haddii masaajiddu xiran tahay, meelo badan oo goobihii tacliimta hadday xiran yihiin, kelmadda xaqa waa sheegi kartaa, baraha bulshadaa dhex marin kartaa, xumaatadaad ka digi kartaa, wanaagaad ummadda u horseegi kartaa. wara meeshida war ha kaa haro. kelmad ummaddaas ilaahay uu ku anfaco adigana laga yaaba miisaankaaga xasanaadka inay kuu gasho. u reeb ummadda islaamka aho, khayrunaasi anfacuhum linnaas noqo. qofkii ilaahay uu karti iyo codkarnimo siiyey inuu bulshada muslimiinta ugu shafaaco qaado kartida ilaahay uu siiyey, kuwa dhibaataysan, kuwa fatahaaduhu soo gaareen, kuwa guryahoodii iyo hantidoodiiba biyuhu la tageen, kuwa halkan iyo meel kaleoo caalamka ka mid aba ku dhibaataysan, qofkii u shafaaco qaadi karo u erga qaadi kara, ishfacuu tu'jaruu suu nebigeennu yidhi inaad noqotid maanta inta codkarnimadaad iyo kelmadaada mid kaga faa'iidaysta. khayrunaasi anfacuhum linnaas baa soo gelaysa. wax sheekhnimo ku xiran ma ah. qofka mansab iyo jago ilaahay siiyey oo xil haya oo madaxtinimo gaaray oo mansab iyo jago haya oo mas-uul ka ah meel dhaqaale oo ummaddu ay wax ka maqlayso, inuu maantayta jagada uu fadhiya kaga faa'iidaysto ummadda muslimiinta hoo dhiban, qaar xanuunsan iyo qaar gaajaysan iyo qaar dhibaataysan iyo qaar gaajo iyo jahli intaba la dhimanaya iyo xanuun, wuxuu ka qaban karaa inuu ka qabto uu noqdo khayrunaasi anfacuhum linnaas. ummad badan ay wax ka khaldan yihiin, ruuxa u naseexayn kara oo u khayr miiri kara oo kelmad wanaaga u sheegi kara inuu kaga faa'iidaysto, khayrukum axabu naasi ilallahi anfacuhum linnaas uu soo galo. tayib, marka nebigu xadiidka wuxuu ku sheegay haddaad i weydiisay dadka yuu ilaahay ugu jecel yahay, waa dadka dadka ugu waxtarnimo badan, waxtarkaagana sharciga loo bandhigaya inuu waxtar saxa yahay iyo in kaleeto. wuxuu nebigu ka jawaabay qaybtii labaad oo axabu lacmaali ila allaahi suruurun yudkhiluhu calaa muslim. camal qof bani aadami uu sameeyo waxaa ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay farxad qof muslima aad ka farxisid. qof walaalkaayo muslima oo aad ka farxisay, inteebay kuu jirtaa inaad walaalkaa ka farxisay? intaasi waa caamo camal bani aadam sameeyo, waxaa ugu fadli badan walaalkaa muslim oo aad ka farxisid oo qalbigiisa farxad gelisid. markaasaa nebigu wuxuu bilaabay tafaasiil. markaasuu nebigu yidhi ow takshifu canhu kurba, inaad kurba ka faydid wuu murugaysnaa, waa gaajaysan yahay, wuxuu wax ku qabsada ma haysto, carruurtii baa ka baahan, ehelkii baa ka xanuunsan, isagii baa duruufaysan, waxaa laga yaabaa inuusan kuu sheegan karin caawiya uu xishoonayo kuwa qur-aanka alla uu ku sheegay. qofkan arrinkiisa la socon wuxuu u malaynhayaa aqniya inay yihiin dadka wax weydiisan maayo. ruuxa noocaas oo kaleeta markaad maanta raashin siisid ama aada lacag u dhiibto oo tiraahdo ku danayso, imise in la-eg buu farxaya. walaalkaabaad ka farxisay marka, oo waxa weeyaan kurba ayaad ka fayday, aw taqdi canhu dayna, ama dayn baabaad ka gudayba, waa culays laftirkeedu, aada bay dayntu u dhib badan tahay. sidaa ogeed baa nebigeennu ka magangeli jiray ilaahay oo odhan jiray, ilaah waxaan kaa magangelayaa min almaathami waalmaqrab, dayn iyo dembi wax sabab igu noqdaan ilaahu kaa magangelaya. culays bay leedahaye, culayskeedii baad ka fayday, adaa dayn ku lahayd waad cafiday, ama waqti qayb baad ka dhaaftay, ama waxaad tiri waqtigaad awoodid bixi, ama kulli baad ka dhaaftay, ama qof dayn ku lahaa baa dayntiisi ka guday, iyaduna waa qayb wanaagsan. axabu lacmaali ila allaahi bay ka mid tahay. waxaa ka mid ah utadrutu canhu dayna, juuca gaajahaysay ayaad ka buriso ka cayrisay. imisaa maanta gaajaysan, imisaa maanta gaajaysan, meelay ka shaqeeyaan aan hayn. waxaan ku dhiirigelinayaa uguna baaqayaa walaalaha muslimiinta ah inay ilaahay isku xiraan. wax allaala waxaad u baahantaho dhan alla gacanta ku hayo khayr iyo wanaaga. wax allaala waxaad ka baqaysid oo shar iyo dhibaata mid adduuniya mid aakharo axadka kaa badbaadin karaa waa allaah. ilaahay isku xir ruux walbow, gacmaha ilaahay u taago, ilaahay bari. gaajo ayaad ka cayrisay sida nebigeenu u sheegay sallallahu calayhi wasallam. maxaas imaanaya marka? axabu naasi axabu lacmaali ila allahi, inuu camalkaa u noqdo, ilaahay uu jeclaado. camalkaad samaynaysid hadduu noqdo camal uu alla jecel yahay, dabcan adigana ilaahay wuu ku jeclaanaya haddaad asbaabtii la timaadi. wuxuu nebigeenu u sheegay sallallahu calayhi wasallam,
ومن كف غضبه ستر الله عورته قفكي عرديسة علية أفضوبة حجية قبرة أمدة كعلية إلهي با عورديسي عيبتس أستري بني آدم بينونا هاي عيبا إيا دلدلو اللي نقوى أي مايو إلهي عدو إلى ليه ما هاني اللي نقوى أي مايو دعدع إيا خلادات قفكي ربا إلهي إن عيبتس الدنيا تيسا أخربا أستره عرديسة ها حكمي مركاد حناغديد عرادة ها حكمي حدي وحو نبي نوش يغي صلى الله عليه وسلم ومن كذم غيظه ولو شاء أن يمضيه أمضاه قفكي عردي سقر صده وقري وعبري حدو دون لها إنو فليو وقفك كحناتي وكأرغته ونباته وقيستان أود بقولها لكن إلهي درتب وقتك أرنكاس ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة إلهي مالك قيام قلبك سوحو كبو حين يقعو بياه رجو وناكسن يففالو وناكسن وكتوسين يسا عملك وناكسن يو إلهي درتي وسمي أبال الله قد يقعيو إلهي قلبك مالك سنو رجو يفرحات يونا كبو حيو وحو حديثك آخر كيسا نبي كشاكي صلى الله عليه وسلم وإن سوء الخلق يفسد العمل كما يفسد الخل العسل أخلاق ضحون إيا رغن كحوني وحي قفك كفس هادسا عمل كي سي عبادتي سي وحياله إلهي أقول لواني سيدا هادي خل إيا ملب لا إسكدر وخلق وملب كي أفسادني معنى هذا وامحي وحا خير لصوشيغي وددك ددك وحو ترا وحا خير وح لصوشيغي ددك ددك دينت كقودة ددك كربادة كفايدة ددك قاتشادة كبئية ددك وحا ويان ددك راعة oo khayr iyo wanaag u raaca dadka noocaas ah akhlaaqdoodu hadaysan wanaagsanayn dhaqankooda xun baa waxa laga yaabo acmaashooda inuu saameeyo waxaan ka soo booda xadiidka kamid aha inuu nabigu yiri sallallahu alayhi wa sallam wala ana amshiya ma'a akhin fi haajati walaalkay muslima inaan raaco oo aan dantiisa u raaco la soo bago aya ahabu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra wa masajidka nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam عمل كاعتكافك هو عمل وين بالدن مساجدك دحدي سئنا عن اعتكافه كنا قادو يهال روحه ولا القيو مسلم انتان راعو انا لسو اديقو وحلسو قبطو وحان شعله يبي نبي هال روحه ولا القي انا لسو اديقو وحلسو قبطو السبب عمل كان اعتكافك هو عمل وين لكن هو عمل اديقو كوكوبان مركا لكن ولا القي راعدود مقالة او راعدين اما ميلك لا او راعدين او وحكو علوسا لسو فردامسو لسو فدوديسيد عمل كاجي أديك أنتو كاجد بيا واحد نقطة الروح بلشدي واحد طرية. سيدا أوجد بدو واحد دريم سادين تينو. على قضاء يحرير كإلهي كلي كارد حيسنا ويهجاتين. على قضاء يستباب الشيسد وحويان إسقرب قلك إيو إسكارشيج مسلمين تي بلشدا لحد وضعنا. شرع هذا إنه أيان ويكاه ليسا. أرين أدو ونكسن ويجي إن قرب لا يسون نقضه إن لا يسعاويه. مقالات تج. سواء أديك هدي إلهي كيب كاجا وحجليه. guriga nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ba maalin waxa u yimid gurihiisa oo nabiga waliba u yimid nin marti ah markaas nabigu wuxuu u cidiray gurihiisa 9 qoys ba nabiga u degan sallallahu alayhi wasallam markaa wuxuu yiri nin marti ah ii jooga waxaan rabaa wax lagu marti qaada balinaad haysaan 9 qoys waxa la sheegay nabi maxamed oo wax ninkaas uu cunay ma hayno cabitaan biya basaaya la biyaad markii 9 guri oo nabi maxamed wax laga waayay ba nabi wuxuu ku tala galay ninka inuu u shafeeca qaado markaas yiri man yadum war ninka ya caawa ii dumayo ii dheelminayo ii soo marti qaadaya yaa ii soo marti gelinaya ninkan caawa ina ansari ay yiri nabi allahu anigu abu talha la oran jiray ninkii xaaskiisi buu reer ninkii u geeyay wuxuu ku yiraahay ninkani waa marti nabi maxamed ku soo heeyay sallallahu alayhi wa sallam hadaysa waxay tiri cunta ciyaalkaan ugu tala galay ma wax kala ma hayo hatta asaga iyo ayadu waxay sumahayaan waa wax yar oo ilmaha loogu talagalay wuxuu yiri faynustashid oo ilmaha diyaari oo siixi hurdo u diyaari oo ninkan cuntadaas yarta oo ciyaalkaad ugu talagashay u diyaari ciyaalku haday soo toosan ma weeli cuntadii baa la diyaariyay ninkii martidaha baa loo yeeray weelkii baa geesaha laga fariistay faynustina waa la damiyo waxa la iska dhigay nin ninkan cuntada la cunayo sawto adduruufta iyo baahida jirta ninku xilkas markuu yahay oo ka warqabo cuntana loo keenay wixina wax yar iyo isku qajilaya inuu san wax badan ka cunin baa laga yaaba
waxay rabaan marka ninkaas u caawo si fiican inuu u noolaado afkay dhaqaajinayaan gacmaha waxay iska dhigayaan tusinayaan inay wax la cunayaan ninkii cuntadii si fiican buu uga noolaaday marka waagu markuu bariyay baa ninkii ansaariga ahaa nebiga u yimid sallallahu calayhi wasallam markaasaa nebigu wuxuu leeyahay ficilka adiga xala xaaskaagu aad samayseen oo ninkaa qaabkaad u martigeliseena ilaahay wuu la yaabo wuu ku farxay nebi maxamed ku wax u qaban waaya xataa ummaddu u dhexgelaya waa u shafeeca qaadayaa sallallahu calayhi wasallam baahida ummadda marka in wax laga qabto oo wax laga dabaro oo wax laga maamulo arrin aad u wanaagsan weeye dadka ilaahay uu wax ku manaystay maal iyo cilmi iyo maskax iyo muruq iyo awoodow maanta waxaa la joogaa xilli khatarah kullayna adduunkan ku waari maysi qur-aankana ilaahay wuxuu ku sheegay xadiidka ninka aan ka warranay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa naftooday wax ka qaadayaan oo walaalahood bay u eexinayaan ayagoo baahan oo gaajaysan ayagoo rafaadsan ayagoo silicsan khasaasa iyo gaajay ku sugan tahay waman yuuqa shuxa nafsihi qofka naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyana dadkaasaa dad liibaanay ah waxaynu rabnaa liibaan waxaynu rabnaa adduunkan cizo waxaynu rabnaa aakhara janno waxaynu rabnaa ilaahay raalli ahaanshihiisa waxaynu rabnaa awlaadeenna iyo ehelkeenna wanaag inaan uga tagno qofkii maanta mustaqbal aakharo fiican rajaynayow fursaddan maanta ka faa'iidayso waxaa laga yaabaa inay noqoto waxaad maanta geysanayso wanaaga xasanaadka ilaahay uu kugu dambi dhaafi lahaa oo kugu jannayn lahaa xoolahaaga wax ka bixi oo codkaaga ummadda wax ka tar oo cilmigaaga wax ka tar oo ha la isu dhimriyo dadka guryaha degan waxaa laga yaabaa dad badan oo iska abulo ah guryaha kula degan waxaa laga yaabaa qaarkeen inay iska afuraan ilmihiisa iyo reerkiisa bas uu afursanahayo guryaha qolalka ahoo kiraysan iskaa bulada ka deganna uusan milicsan oo suxuur u samayn oo afur u samayn dhaqan soomaaliyeedna dhaqankaasi maaha islaamkana kuma fiicno qofkii wax heli karo marka waxa hakrani waxaad cunaysi dadku ha kaala afureen oo waxaad cunaysi dadku ha kaala suxuurteen oo qofkii dad wax usii dhiibi karo wax usii dhiib oo masaakiinta ha la caawiyo garab ha loo noqdo kuwa xanuunsan ha laga warqabo kuwa la karantiilay ha laga warqabo kuwa wax weyn dhibaataysan ha laga warqabo ilaahay baa garabku siinaya waxaa xadiidkaa ka mid ah cabdullaahi ibn cumar waman mashaa maca akhin lahu fii xaajatin xataa tatahaya'a lah qofkii walaalkii raaco dantiisa u raaca ilaa dantii ay u diyaar noqoto ula diyaariyo thabata allahu qadamayhi yowma tazuulu alaqdaam maalinka qiyaame oo dad badan lugahoodu simbiriraxanayaan oo jidka siraad luta lala waayahayo cadaabka lagu hoobanayo oo dadku ay qaawan yihiin oo buriiqab yihiin oo hanjafta ku taal oo dadka dhididkoodu qaybo badan oo ka mida uu hafinayo ilaahay baa dadkaa gamadahooda iyo lugahooda sugayo xaqa iyo wanaagga ku sugaya waxaan u baahannahay marka inaynu noqonno dadka ilaahay uu jecel yahay waxaan u baahannahay inaynu noqonno acmaashooda dadku acmaasha ilaahay ugu jecel yahay wanaaggaas aan ka faa'iidaysanno walaalayaan khayrka aan ka faa'iidaysano qof walba waxaad ogaataa wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih intaad walaalkaa muslimkaa garab iyo hiil u tahay ilaahay baa adigana garab iyo hiil ku ah ilaahay baa ku caawinaya kaad caawisiya adiga adaa fiican sababtoo adigu isagaad caawinaysaa adigana ilaahay baa garab iyo hiil ku ah ilaahay baa macaaga ah ilaahay baa kuu kaalmaynayay ilaahigii ku abuurtay hadduu kuu ballanqaaday inuu kuu kaalmaynayana wax kaa xumaanaya lama arka walaalayaal aynu caawinna dadka marka aan isu naxariisanno musiibadaan dhacdayna waa waxaynu kasbannaye ilaahay aan u toobadkeenno subxaana wa tacaala toobadna suuxaho dhaba aynu la nimaanno waad aragteen mashruuca dowladuhu ay soo rogayaan dadku say ugu hoggaansamayaan afka ha la duubto waa diyaar bandow baa jira waa diyaar ha la kala fogaado intaasoo mitir ha la isu jirsado waa diyaar aad bay dadku u tixgelinayaan sababtoo ah cuqubo yaroo laga yaabo hadda waddankan aan joogno o kale 20,000 oo shilin oo 200 dollar ah iyo wax lamid a laga yaaba in laguu ganaaxo intaasuu qof ka baqayaa marka ilaahigii ku abuurtay kuu barwaaqeeyey adoon jirinkuu ahaysiiyey hooyada caloosheeda kugu barbaariyey ebideeda aad dheefsanaysay markaad uurka ku jirtay adduunkan markaad timidna ibteeda iyo naasaheeda aad nuugaysay oo kuu irmaaneeyey markay kaa gureenna wax ka khayr badan kuugu bedelay oo caano kaleeto iyo cunto iyo cabitaan iyo hilib iyo qudaar kuugu bedelay haddaad dhimatidna laga yaabo ruux wanaagsan haddaad tahay 8 albaabo jannadaba inuu kuu furo ilaahigaasi miyuusan kaa mudnayn sharcigiisa inaad tixgelisid wuxuu ku yidhaahdaa ha samayn ka fogow wuxuu ku yidhaahdaa samee u dhagan nuglow
qalbiga ka jeclo waa muxsin qofka bani aadamka ahi waa meeshay soomaalidu oran jireen naf inan u roon raacday ilaahay baa ixsaan iyo wanaag kuu galay jeclow qalbiga ka jeclow jacaylkaaga dhabtiisuna waxay noqonaysaa wuxuu kaa reebayna ka fogow wuxuu ku amrayna la imow qalbigana raalli kaga noqo wuxuu kuu qadaray oo kuu xukumay mar walbeetaba ruuxu ilaahay jecel noqo rasuulkiisa adeec sala allahu calayhi wasalama istikfaarta aan badinno aan isu ducayno muslimiinta kuwa gudaha meeshaan joogna joogo nairobi iyo kuwa maqan oo wax la gaarsiin karo dad badan oo qof walba waxaa ku xiran qaraabo ah meelahay joogaan waa baahan yihiin waa duruufaysan yihiin reer miyi weeyaa laga yaabaa ama magaalooyin bay joogaan iyo soomaaliya meel kale waa dhiban yihiin ha la caawiyo dadko ha loo naxariisto ilaahay baa inoo naxariisanaya sidaa awgeed baa nebigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama irxamuu man fi lardi irxamkum man fi samaa makhluuqa arlada jooga u naxariista markaan u naxariisana maxaan helaynaa allah idinka sareeyaa idiin naxariisanaya naxariis adduunyaad helaysaa naxariis aakharaad helaysaa guul iyo horumar baad gaarin caafimaad baan helino sadaqooyinka lala baxayaay masaarica suu si xun qofku inuu dhintay ka ilaalisaa qabriga kuleelkiisay ka ilaalisaa maalinka qiyaamay waxay sababaysaa inuu qofku sadaqadiisii inta hoos loo yeelo hooskii uu dhexharsado ilaahay baa markaa saas inoogu ballaariyey abwaabta khayrkee walaalayaal aan ka faa'idaysano weliba waqtigii khayrka badnaa iyo tobanka dambahabaa soo dhow aynu dad isu faragodo isu dhimriya noqono oo iskaashada iskaashata ma kufto ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa masaa'ibka inuu inaga dulqaado xanuunkana inaga rafciyo inta u dhimatayna shuhada ilaahay uu ka dhigo inta u xanuunsanna ilaahay uu ka caafiyo inta uusan weli haleelinna ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa kaga ekeeyo ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu toobadna suuxa ina waafajiyo adduunkana camal suuban aakharana xusnulkhaatima inagu dilo kabacdina jannadiisa u ina geeyo muslimiintu meel kasta ay joogaan ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda ha mideeyo khayrkana ha ku mideeyo ilaahay subxaana wa tacaala cadaawadda iyo qabyaaladda iyo anaaniyadda iyo kala fogaanshaha iyo kooxa kooxaysiga ilaahay ha ka zuuliyo ummad ahlu khayr ah oo khayrka u jahaysata oo diinta ilaahay ku dhaqanto cizo iyo sharaf ku gaartaan allah naga dhigo wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin